wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo guddiga heer qaran ee covid 19 ayaa isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood soo gaarsiiyey mishiinka lagu baaro cudurka covid 19 waxaana munaasabadda daafurka qalabkaasi xariga ka jaray wafdiga wasiirada ee ku sugan magaalada Laascaanood ee hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ee uu heliyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland ugu horreyna waxaa munaasabadda daafurkaasi ka hadlay isdhowaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka soo dr maxamuud xaaji khaliif iyo saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda caafimaadka waa mashiino runtii baahi weyn loo qabay meelo fogfogna loo aadi jiray xanuunadan fayrasaadka ee lagu baari jiray dalka dibadiisa muddadii u dambeysayna gobollada hareeraha ah aanu ku soo baari jirnay xanuunka sida xanuunka coronavirus-ka kale iyo fayrasaadka kaleba runtii maanta haddaan nahay gobolka Sool aanu ku hadlayaa baahda wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay way mahadsan yihiin Allaah iyo ciidii ka qayb qaadatay in mashiinkaasi soo gaaro gobolka Sool oo ay ugu horeeyaan wasiirada wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirada hareeraha ee taagan oo runtii iyaguna ka qaatay qayb lixaad leh Cabdiwali oo hareerteeda taagan oo runtii qaatay miisaan weyn ka qaatay mashiinkani ay yimaadaan gobolka Sool madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu isagana uga mahadcelinayno in mashiinada qaaliga ahi ay soo gaaraan gobolka Sool runtii waxaan leenahay way mahadsan yihiin dhammaan xukuumadda iyo ka qayb qaadayaashii ka soo qayb qaatay in mashiinkani ina soo gaaro waxaa la keenay qalab mashiin leh loona isticmaali doono iyadoo lagu xiriirinayo kii hore ee soo saari jiray TB-da iyo viruska HIV-ga viruskani uu ka duwan yahay kuwii hore waxaan u baahanyahay mashiin gaar ah iyo qalab u gaar ah oo ka duwan qaar la xiriiraan nabadgelyada qofka baaraya oo ka duwan kuwii hore iyo sidii hore loo isticmaalayay iyo qaabkan elektroniga ah ee ay mashiinadu u shaqeynayaan iyo akhrinta alaabtan iyo natiijooyinka ka soo baxa waxa markaa aanu keenay waxa weeye mashiinka weyn ee safety cabinet-kood halkan ku arki doontaan oo aad u weyn 250 kiilo ah sidaa darteed waxa weeye wuxuu imaka xaaladda aynu ku suganahay waxa weeye in gobolka Sool ayna u baahan wax dambe oo ay u dirto gobol kale haba yaraatee sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Yuusuf Cabdi Yuusuf Cali Koor iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasin Xaaji Maxamed Faratoon ayagoo sheegay in qalabkani muhiimad gaar ah u ahaa gobolka Sool gobolka maanta soo gaaro wixii loo geyn jiray Hargeysa ama Burco oo natiijada ilaa 7 ama 15 qaadan jirtay inay muddo 2 saacadood uu qofku ku heli doono natiijada xanuunka sida ay dhakhaatiirtu noo sheegay 50 daqiiqo waaba ka sii dheerta waaba ka sii yarta waa iyaduna farxad labaad marka qofka hadduu 12 saacadood mashiinku ama 6 saacadood shaqeeyo wuxuu soo saari karaa ka badan 40 qof natiijadood waxaan isleeyahay tallaabo hore loo qaaday oo gobolku ku faani karo wasaaradda caafimaadku ku faani karto oo xukuumaddu ku faani karto weeye in dhammaan gowladii dalka la geeyo mashiinadan waxaan isleeyahay gobolka Sanaag ayaan weli la geyn waxaana qiyaasayaa in isaga qudhiisuna uu saaka ku sii socdo sida wasiirku hadda xaqiijinayo farxad bay noqotay lixdii gobol ee waaweynaa in lixdii gobolba laga implement laga sameeyo qalabkan casriga ee noocyada badan u shaqeynaya runtii aad baan ugu faraxsanahay waxaana qabaa inay fursad weyn u tahay dadka reer Sool mashiinkan soo gaaray inuu arrimaha caafimaadka ee walwalka baryahan jiray caalamka dhibba ka jiray Soomaaliland ka jiray in dhibaatay ku ahayd in halkan laga qaado ama qofku uu tago isagu ama iswaabka halkan laga qaado oo meel kale la geeyo waa muddo qaadato maanta in arrintaas dhammaatay waa nasiib wanaag iyaguna inay runtii ku faraxsanaadaan baa loo baahan yahay kana faa'iidaystaan
waxaanu runtii u mahadnaqaynaa in ilaaliye intee ka qayb qaadatay hawshatan walada reer Soolada halka kan ka shaqaysana waxaan rajaynaynaa iyaguna inay sidaasi leeg ay dadaalkooda qaybtooda u qaadan doonaan oo hawsha ay uga midhadhaliyaan. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Sumnus TV, Laascanood.